aniga oo ah Qaali Mohamoud Guhaad Ikran hooyadeeda gabadheeda waxay ku dhalatay gobolka Hiiraan magaalada Beledweyne waxay dhalatay 1996 waxaan ka guurnay ayadoo yar oo bilow jirto waxaan degnay dalka Kenya Kenya primary ilaa secondary ilaa heer jaamacad ku dhigatay waxay dalka dib ugu soo noqotay 2017kii waxaa shaqaalaysay taliyasan Baloolshe intaas kadib waxay ka shaqo bilowday gobolka Banaadir 2019kii waxay aaday 2019kii dalka Ingiriiska UK waxay u aaday waxbarasho waxay ka soo laabatay 2020kii bishii 6aad markay soo laabatay bishii 6aad waxa ka dhacay adduunyada waxa ka dhacay cudurkan coronavirus saas aligeeda jaamacaddii loo xiray markii jaamacaddii la xiray iyadoo London joogto oo macnaha jaamacaddiina coronahaas adligiis loo xiray waxaa soo wacay Fahd Yasiin siday ii sheegtay gabadhu Fahd Yasiina soo wacay waa ila soo hadasha waa soo baxay tiri hooyo xamara soo aadaya xamaran soo aadaya markay dhahday waxay yidhi maxaa u soo bixaysaa waxay tiri jaamacaddii waa la xiray maxaan ku dhahay waxaanay u wacay taliya nabad sugid Fahd Yasiin marka xamara aada saasay ku soo baxday xamaray timiday xamar markay timiday waxay joogtay June ay timiday July iyo August iyo September iyo October iyo November iyo December December 2018 ay Ankara inta ka baxday Ankara noogu timiday waxay nala joogtay January iyo February iyo March March aakhirkeedii 27-26 ay naga soo tagtay oo loo yeeray oo ay timid Muqdisho kusoo laabatay oo dhahday waa la yeeray marka intay jaamacaddeedina online-keed iska baranaysay waxaa jirtay inaan maalin soo wacay markaan soo wacay waa iga qabatay maxaa kugu dhacay codkeeda laciif ahaay waxay tiri hooyo madaxa i xanuunayo maxaa kugu dhacay maanta nina iga soo xanaajiyay kulanajiis la yiraahdo oo hay-addaas ka shaqeeyo oo maanta i handaday oo aan ka xanaaqay oo waxyaaba aan jeclaysanin i weydiiyey maxay yihiin wuxuu ku weydiiyey iima sheegin anaa imaanayo markaa imaada hooyo kuu sheegaya ay dhahday waxaa dhacday habeen inaan soo wacay oo habeenkan oo gabadha la afduubi doono video call aan kula hadlay intee u socotaa waxay tiri taliyaha i wacay oon u socdaa taliyaha u socdaa markay tiri yaa ku wadaay saacaddan waxay tiri iyagaa ii soo diraya gaariyaashooda mid ka mid ah aa la ii soo dirayaa nin axmed la dhahay igu dhahday ama wadna qabad labadaas midaa la ii soo diraa gabadha waxay deganeeday oo ummaddana u jeedaa soomaaliyeed wixii aqli qaboo dhan u jeedaan oo wax fahmaayo hotel city balaasa kasoo horjeedkiisa guri ah yay deganeed xaruntan waxay isku jiraan dhowr tallaabood oo ilmo saqiiraha tagi karo meeshaasna meel oo waxa waaye ammaankeeda sugan yahay qof soo geli kara jirno irid laba iridood ka go'an meeshaas meel gaari soo geli kara ma gaarigii soo galay waa gaari gacan lagu soo daayay oo sharciyeysan oo gaari sharciyeysan oo hay-adda nabad sugidda leedahay moogiye gaari kaloo meeshaas imaan karo oo soo geli karo ma aha gabadhuna ma aha gabar doqonahe waa gabar aqli qabta oo qof wax bartay ah qofka qaaday waa qof oo meeshii nabad sugidda gaari looga soo diray iyo qof ay taqaano unbay raacday moogiye iskama raacin gaari allow Fahd Yasiin qofaa isnaqaano ahay qofaa isbaranayna ma ahayn waa ii wacay waan u tagay wuxuu yiri laba beri ka bacdi naga warsug labadii beri waxay qaadatay 2 bilood iyo something 3 bilood oo wax dhiman marka waxaa iigu soo xigtayba labadii xaraf oo lagu soo qoray facebooka oo la yiri gabadhii shabaaba qaaday oo dilay waa wax iska cad waa wax aqliga saliimka diidaayo waa wax maskaxdeena ka degaynin marka gabadhaydii hadday dileen booshay ku rideen ha sheegaano waa soo baxsanayna waa duuganayna hadday nooshahayna hanoo soo daayaano adii bilood iyo samtigii gabadhaas iga maqneed madaxweynaha igala hadlin ra-iisul wasaaraha igala hadlin wax ka hooseeya igala hadlin waa arrin murugadeeda leh qof hooyo ah oo xanuun haayo oo cunugeedii ka maqan yahay oon loo beer la xawsanin oon la danaynin meeshaas waa kugu dalliyaan u gartaa shabaab shaqo inuu ku lahayn isagaaba sheegay.
oo Facebook-yadooda iyo website-yadooda ku soo sheegay inuu na shaqo ku lahayn. Marka arrinta waa iska cadda. Aniga waxaan rabaa cadaalad. Cadaalad nimanka u sareeyo xeer ilaalinta cadaalad falaano waa in Ikran Tahliil arrinteeda sida xaq iyo cadaalad ah ay ugu hadlaan oo cadaalad ku cadaalad fuliyaan oo Ilaahay iyo maalinta qiyaama ay ugu baqaan Ikran arrinteeda oo sida saxda oo cadaaladu tahay ay ugu hadlaan ay qof ay ka baqaan iyo qof ay u aabiyeelay ay jirin marka haday dawladdi ka hadli waysay cabashadeena iyo dhibaatadeena iyo waxa nagu dhacay ilmi yaraa wax bartay wadankooda dib ugu soo noqday saan la yeelayo waxa u maleeynaa inay caqabad ku noqon doonto dhalinyarada wadanka wax u soo baratay in ay dawladdanba ay waxa shaqeysanaysiin ama wadanka wax u qaban kartiin caqabad ay noqonaysaa because way cabsanaayaan ilmihi saana la yeelaya ilmihi waa la dilaa marka cunug walba Ikran uu ku quus qaadanayo oo wadani ahay oo wadanka wax u soo bartay horow jaqda u sii galaa meeluhu jira meel ka sii dheer oo aadaya sababtoo ah dawladdi kama hadlayso way u jeedaan waxa Ikran ku dhacay way u jeedaan dhibaatada ku dhacday way u jeedaan waalidiintii aan ooyneyno hadlayno hal madaxweyne hal ra'iisul wasaare oo prime ministerkii iyo madaxweynihiiba ay aamusan yihiin marka qof ku soo dhiranaayo ma laha ilmihi wax bartay inay wadanka ku soo laabtaan aniga markaan hadlo oo dhibaatadeeda ka hadlo oo isoo daba furfura oo soo istaaga jeesow jeesow haliga qabto islaanima haday jirto jeesow haliga qabto jeesow aniga ha jeesow dadkiisa ha iga qabsadaano ha iga qabsadaano waa iga ehed ammaan ha isii gabadheyda ma matalo wuxuu ka hadli karana ma jirto wuxuu u yahayna ma laha wuxuu u yahay ma laha ha iga leexdo waa ka aniga markaan hadlaba i daba furfura i daba taagane fadliga ilaahay inuu nabadgeliyo Ikran meesha uu geeyay jirtaay wabillaahi tawfiiq.